dhuubato dee labadaa inoo kala saar haddaynu inagu nidhaahno wixii waddankaa lagula soo dhuumanayo meel lagula soo dhuuntaha ahaatuna dee waxba yayna samaynin haddaynu isdowladaynaynana waa loo baahan yahay in la dhammaystiro wixii ka dhiman xeerkan iyo sharciyada kale in la dhammaystiro loo baahanya waxaa kula ku arkay qodob baan ka soo jeeyaa xeerarka marka la eegayo cidda dembiyada gasha laleeyahay la wareegidda marka uu macnaynayo halka erayada waxaa loola jeeda go-aan maxkamado lagaga qaadayo xaqa lahaanshaha hanti lagu galay ama loo diyaariyey in lagu faldembeediyeediyo sida uu dhigayo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta guud ma aha xeer jira waa xeer laga dhexlay dowladdii hore isla markaana ilaa mar kasta oo aynu xeer soo saarno waxbaynu kala baxnay haddii xeerki sidiisii loo aqoonsanayo oo laga dhigay inaba xeerki baanu sharciyoon sii siiya waxaana xeerarkii lagu sii dhaqmayey xeerarkaa lagu sii dhaqmay haddaynu ku qorno xeerka ciqaabta guud aynu sharciyeenno dee maalin walba xeer kasta oo aynu soo saarna ciqaabtiisii gooni baynu uga saarna waynu ku darnaa marka ayaan lagu darin xeerarka waddanka sharciyada dastuurka iyo xeerarka kale lagu oro ee xeerka ciqaabta guudaha laga tago iyo qodobkiisa maadaamaan waa xeer aynu nagu soo saarnay oo jiraan ahay oo yaa xeer lagu sii dhaqmay oo kusii dhaqan uu dhahaa ya xeerarka kale sisalada kaas waa sidaa waxaan ku soo gebagabaynaya lacagta bixista iyo soo gelista kuma ahaato tuugo waddanka gudihiisa si khaldan loogu abuuri karaa waddanka gudihiisa oo ta qarankaa lagu dhici karaa waxaanu ka sheekeyna waa sifo sharciya lacagta sifaa sharciya loo tabaxo waxaa samaysmika kuwa lacagta beera ku sameeya samaysmi kara marka mar kastaba yaan la odhan wax baxayo kontarool leh guduhuna ha ahaado meel belwal wax kula soo dhuubato caqli maaha anigu waxaan aaminsanahay xeerka in badana weynu hor yaallay qarankuna wuu fadhiyaa marka wixii laga bedelo gudoomi waxa soo jeedin lahaa in xeerkan la ansixiyo.